kuwa ka hadlaya guri islaam dhaxo inta fadhiisto waa halgamayna waa dhameyna guri islaam meel dhexdiisa dhimasho ma taale dhimashada ma ay taale qori inta soo qaataan ha tagaan horta dhalinyaro waa salaamantiin insha Allah wax badanna waa socoteen waxaan u maleeyaa qaybo kamid idan kamidu inaad tagtaan aan furmaha dagaal ku socdo haddana inta la idin ku soo daray adunkuba inaad qayb gashina la rabaa kolay ragga ficiina intay qabaan aan qabtiin waa muhiimad rag adinkoo kale ahaa halganka ku jira dagaalka wada annaguna wax kasto aan qaban karno waa in la garab taagana xildhibaanada haddii aan nahay dadku ciidamadii dowladdana gooni isu abaabuleeno waa dhaqaaqeen beelihii deganaas degreena waxaa laga rabaa abaabul odayaashooda xildhibaanadooda saraakiishooda intooda wax gasha intaba iyo wasiir haddii leeyihiinba marka intaan waa abaabulkii ay baryahan wadeen xildhibaanada kulley qaybihii kalena abaabulkooda waa in ka daba imaan doonaa aniga warka hadda xildhibaanadu sheegeen waxba sii naqtiimi maayo waxaa la idin kaga baahan yahay inaad halkankaas ka qayb gashin deegaanadiina aada wax ka xoraysiin ugu sawirtuna waayahan waa badatay intiinu ugu sawir naqata lama rabo ciidankii kale iyo raggi kale waa idinka horreeyaan iyo gaadiidkoodiiba hal sanay joogaan meeshaas iyo weliba wax la jira rag waxaa ku jira fara badanoo inay soo laabtaan diiday rag badanna waa ku dhinteen haddana waa lagu dhimanaa waa lagu dhaawacmaa dagaalka astaamaha uu leeyaho lagu yaqaanaaba dhimashay dhaawac haddaad dagaal maqashiin dagaal nabad inta laisaga taga nabad lataga soo laabaahu ma jiro laydiin sheegi maa been dhimashana waa dhacee laakiin alle cidda u qara dhima doonta intaas waxaa looga daray ninka wuxuu yihi sagaar baxsada ay barta odayaal iyo mas-uuliyiin meelaysan waxba ka abaabulayn oon ciidan u joogin oo dhuusamareeb la yidhaha ayaamahan hadal ka wadeen walaxaan xoreyhaynaa ciidankan u hormaraynaa hilli nabadoonnaa ku jiray nabadoon ciidankiisa u hormaraa waxaa lagu yiqiinaa cilmi hagar odayga xawaadle nabadoon ka xawaadle wuxuu ballan qaaday inuu hor kacayo beeshiisa waa hor kacyay waa ku dhintana allahu naxariistaan leenna kuwa ka hadlaya guri islaama dhexo inta fadhiista waa halgamayna waa dhimayna guri islaam meel dhexdiisa dhimasha ma taale dhimashada maha ay taale qori inta soo qaataan ha tagaan say wasiir iyo odaal ku leen dhuusama rabaa inta fadhiistaan ay leeyihiin guddiyaan samaynaynaa waxbaan qabahaynaa waxbaan dilaynaa igu sawir waa waxaas midda dhabta adinkaa laydinka rabaa nimankaas warka ii sheegaya inaa ka turjinteen adinkaa laydinka rabaa ayagu waxay sheegayaan ama been ha ahaato ama igu sawir ha ahaato ama wax xasan sheekh loo sheega ha ahaato xasan sheekhna waxaan ognahay run iyo beenba mid wax looga qaadaaho ma jirta shaqadaas in dhinac laa qabsado rabaa asiga dagaalka ka go'an marka odayaashaasu dadka ay ka dhasheen waxay joogaan dhuusamareeb ma joogaan qaybna waa la haystaa waxay joogtaa ceelbuur iyo galhereeri qaybna waxay joogtaa xamar qaybta la haysta xaggii ma joogtaa inta yimaadaan inta inta waxaa ka abaabulaano oo ragga ha diraano ganacsatadii iyo odayaashii iyo wixii la rabay inay shaqadan qabtaan oo dhan ganacsatadii ilba xoolaha laga rabay ayagana waxay dhahan shaqada waana arkaa kii dhiira war ciidanka iyo waxbaa jiraa kaalaya gacantooda iyo jeebkooda inta ka dhexaysa shaqada baa jooga oo arkaa sabab ay wax ku diidaan ay haystaan laakiin waxaan idin ballan qaadaynaa dhallinyaradiinna inaana waxba uga baahan ganacsi mid ah mid odaya mid wasiira mid igu sawir ah wax alla waxaad u baahan tihiin oo saadkiinna iyo shidaalkiinna annagaa ballan qaadayna xildhibaanada ah haka welwelina adinkana shaqada laydinka rabo waxaa waaya dagaalka inaad gashiin kuna dhimatin kuna dhaawacantin dalkana xoraysiin intaas maisla qabnaa waa mahadsan tihiin kolley ragga idinka dambeeyana waa idinka soo dabaabixi doonaan intiina galabka galabta diyaarkaana inaad dhaaqidina adinka rabnaa haddii alla yidhaahdo waana mahadsan tihiin waxaan leenahay dhuusamareebeedka abaabulka waayahan waday waa ku mahadsan yihiin laakiin madaxweynaha dhex fadhiya oo meesha jooga ayaguna iyaysan gelin qaawin say ugu ballan qaadeen inay wax la xoraynayaan ama dagaal kale qaybgelayaan waa inay u garab istaagaan haba xoreeyaano bulcalle meesha la yidhaahda iyo laba dulle iyo sina dhaqa iyo nimanka jooga waxaa ka baxsaanay ceelbuurna rag iyo rabbi uu leeyahay intaani in ka badan iyo dowladdii dhamaan waa socota
iyo macal raggaas laakiin waxaan noo wada ballan ah inaan shacabka iska wada bixinno guud ahaan waana mahadsan tihiin sida dhegaha fuuda oo isugu timaadeen shalay iyo maanta raggiinan inta idinka dambeyso soo socotana waa idinka daba imaanaya haddii alla yidhaahdo wax naga haraa huma jiraan waa mahadsan tihiin ballanteen wey halinkaas inaan ka qayb qaadano haddii alla yidhaahdo meeshii ilaahay loogu talagalaana tegaynaa halkaasna halkankii lasoo wada meel looga hari karaa huma jirto dhulka intiisa badan waa xoreysan yahay haddana waa soconaynaa haddii alla yidhaahdo